wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Garowe ayaa kulan la qaatay hay'adda garsoorka dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka ayaa sheegay in kormeero kala duwan uu ku tagay qaybo ka mid ah xabsiyada magaalada Garowe, xerada tababarka ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Puntland. Wasiirka ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan ay ka shaqeyn doonaan in xuquuqdooda ay helaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, in labada wasaaradood ee Puntland iyo dowladda dhexe xiriirkooda uu noqdo mid wanaagsan. Dhammaan waan idinkaga mahadcelinayaa soo dhaweynta diiran oo aad noo sameyseen tan iyo xalay markii aan nimid ilaa iyo saaka. Soo dhaweynta diiran waa idinkaga mahadcelinaynaa. Wasaaradda cadaaladda Puntland iyo wasaaradda cadaaladda federaalka waxaa ka dhexeeyey xiriir joogta, wada shaqeyn iyo iskaashi ayaa ka dhexeysay. Saakana waxaan soo booqanay wasaaradda cadaaladda oo aan warbixin ka dhageysanay wasiirka iyo tiimkiisa. Sidoo kale waxaan booqanay xabsiga weyn Garowe oo xaqiiqdii ka muuqatay shaqo aad u culus in laga qabtay. Waxaan kaloo booqanay akademiyada asluubta Soomaaliyeed ee magaalada Garowe. Waxaan uga mahadcelinayaa wasiirka iyo tiimkiisa sida quruxda badan oo ay noo soo dhaweeyeen. Ka wasaarad ahaan waxaan ku dadaalaynaa sidau wasiirka sheegay wixii ay maaragtaa dowladaha federaalka dowladaheedii xubnaha ka ah in dowlad walba ay hesho xuquuqda ay ku leedahay dowladda federaalka. Waxaan kaloo ku dadaalaynaa in baahiyaha gaarka ah la noo sharxay oo ay akademiyada qabto oo xabsiyada qaar oo magaalada Gaalkacyo oo kale xabsiyada qaar ay qabaan in aan u helno fan ama aan ka helno dowladda federaalka ama aan ka helno international community-ga in aan ku dadaalno sidii loo horumarin lahaa. Intaasaan isla garanay wasiirku, wada shaqeyn ayaan isla garanay inay labada wasaaradood yeeshaan. Waxaan kaloo isla garanay in si dhow ay u wada shaqeeyaan tiimka laba wasaaradda ka wada shaqeeya iyo asluubta iyo dhammaantooda eed walba ciddii si gaar ah ula leh xiriir inay wada shaqeeyaan. Wasiir, waxaan kaaga mahadcelinayaa soo dhaweyntaadi mar labaad iyo maaragtaa laafurnaantaadi oo ammaanta dhan aad nagula shaqeynaysay. Waxaan kaloo mahadcelinayaa Senator Jurile oo asagana waqti badan geliyey in maanta aan soo booqano bahda cadaaladda guud ahaan. Zakariya Cusmaan Cabdi, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jawhar.